geesinimadu waa saacad kaliya oo qofku adkaysto. wiil markaasi dhalinyaro ah ayaa wuxuu u tagay oday markaasi waayeela amase qof guusha iyo nolosha wax ka soo maaratay arkay. wuxuuna ku yiri waxaad bartaa guushu waxay tahay. kadibna wiilkii yaraa wuxuu ku yiri odaygii waxaan sameynaynaa buu yiri si aan u ogaano guushu waxay tahay tusaale si aad u fahanto guushu waxay tahay. wiilka yar wuxuu ka codsaday inuu gacantiisa markaasi uu soo dhiibo isaguna uu odayga qaato. marka faraha hore far kamida ayuu yiri afkayga gali, ayuu yiri afkaaga gasho oo farahayga ah, aduguna fartaada ii dhiib afkayga gelinaya. bimacnaa yani waan qaninaya aduguna qaniin. cabaar markii la isqaniinsanaa markaasi maaragtay lafihii la gaadhay eelkihii maaragtay aad loogu adkeeyey baa wiilkii yaraa maaragtay yani sidii dee wax xanuun dareemay oo kale. odaygu wuxuu ku yidhi haddaad aamus laan lahayd buu yidhi intaa yar adkaysan lahayd ninka qaylin lahaa anigu noqon lahaa buu yidhi. maxaa yeelay waxaan kaaga guulaystay buu yidhi waa adkaysigaa yara dambe ee anigu maaragtay aan dib u dhacay. marka guushu walaalayaal markay adduunyada tahay iyo markay aakhirada tahay labadaba qofka waxa la gudboon inuu markaasi dulqaad u sameeyo. shayga uu rabo inuu maaragtay ka mira dhaliyana waa inuu adkaysi iyo joogtayn iyo markaasi maaragtay ka go'naanshiyo inuu maaragtay ku qabto. wax walbana qofka saa yeela ayuunba maaragtay ka mira keenaya. marka sabirka ayaa muhiima. ilaahina subxaana watacaala qur-aankiisa kariimka meelo badan maaragtay sabirka inaynu maaragtay kaashano inoogu tilmaamay. marka qofkii raba inuu guulaysto waxaa la gudboon